Waa beri lagu soo jiray habeenkii oo dhan guure ayaanu ku gaadhnay banka saraareed oo markaasi uu roob ka qaaday dhulku waa barwaaqo oo waxa lagu jiraa xilligii guga. Waxaanu ka soo cad qaadnay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Socdaalka iyaga ayaa ku wajahan gobollada bariga. Annaga ugu horeynba u soo jahaysanay gobolka awoowayaasha uguna khayraadka badan Soomaaliland ka ah 830 sano. Qorshaha iyaga ayaa ahaa inaanu u kuurgallo nabadgelyada, horumarka iyo waxa iska bedelay intii ay xukuumadda madaxweyne bixi talada haysay gobolka Sanaag. Ugu horeyntiibana waxa aanu cagta gelinay waddada halaasiga ah ee isku xidha magaalada Ceeri Gaabo iyo Burco. Taasi oo ay ku sunteen yihiin xukuumadaha talada u kala dambeeyey ee ka dhashay xisbiga kulmiye. Waddada tan oo ay dadka Ceeri Gaabo iyo gobollada galbeedka Soomaaliland u kala gooshaan rafaad badan kala kulmi jireen ayaa haatan halow ah. Waxaa la dhisay buudooyinka oo markii aan ogaa aan dhisnayn baabuurkana bireyga lama qabanayo. Banka saraareed oo subaxnimo hore uu roob ka qaaday ayaa qorraxdu noogu soo baxday. Dhulka ayaa waxaa ka muuqata tigaad xooggan oo naqii hore ayaa waxaa ku soo gaaray naqa dambe. Xoolaha ayaa bariisanaya xilliga aanu ku soo aadnay oo aan weli oodda laga qaadin. Marka ay qorraxdu soo baxdo dhulkuna uu rooban yahay ayaa ah jawiyada aan la suureyn karin quruxdooda. Abaaro 7 subaxnimo ay wax ka dhiman yihiin ayaanu gaadhnay degmada Ifleh oo ah magaalada ugu soo xigta dhinaca galbeed Ceeri Gaabo. Magaalada tan ayaa caan ku ah heesta Ifleh qabow ee Kinsi Xaaji Aadan ay qaado. Heestan oo uu sameeyey Aadan Tarabiih oo xilligii dowladii Maxamed Siyaad Barre halkaasi ku sugnaa. Haddaanu ka quraacanayna hore ayaanu safarka iyaga u sii wadanay oo waxaanu gaadhnay dooxada dagaal oo ku caanaa dalxiiska sida oo kalena safarka iyaga qayb ka ahay. Halkaasi ayaanu xoolo caana isku gaadhnay. Intaasi kadibna waxa aanu u jahaysanay magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo bartilmaameedka iyagu ahaa. Maalin labaadii oo aanu gobolka Sanaag ku sugannahay ayaa waxa aanu u jahaysanay goob dalxiiseedka caanka ah ee Daalo. Halkaasi oo aanu ku marti gelinay jawi rooban iyo raxmaadka eebbe oo ku hooray markaasi. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaanu ka dhaqaaqaynaa magaalada Ceeri Gaabo. Waxaanu ku sugannahay iminka seeraha, xagga roob baa ka soo da'aya. Waxaanu tegaynaa Daalo oo ah meelaha ugu caansan gobolka Sanaag, sidoo kalena ah goob dalxiis oo runtii aad loo jecel yahay. Aniga oo reer Sanaag ayaa markii ugu horreysay ay tahay aan daala tago. Asxaab kale oo meela socota reer Galbeed ah oo farxad ka mid iyo kabarada imkaga duubaya, waa wada soconaynaa insha Allah. Tigaadii guga oo ka muuqatay buuraleyda Suruud iyo daruuraha oo aanu ugu tagnay halkoodii ayaa ahaa waxaan la suureyn karin. Waana goob dalxiiseedka ugu caansan uguna quruxda badan deegaamada Soomaalida oo dhan. Waxaa ila jooga saaxiibtay Farxaan oo aanu soo wada safarnay ilaa iyo Hargeysa, London HP oo aad iyo aad Hargeysa uga caana oo duuba aroosyada iyo magaalooyin kale ay boorana ka mid tahay. Maxaad aragtay Farxaan intii aynu soo wada soconay oo aynu haddeer Daalo ku sugannahay oo aynu meelo badan soo marnay? Bisu aad oo naasan tahay gobolka Sanaag oo markii ugu horreysay nimaado iyo Daalada.
وانا هكذا مدحني ما دام هو تهركيسون قوي ده يقو هاي المصوص هاته هكذا نكنسي قبل كنا هو قوي هاي خيرات كما نهيس شمال هاي هركي شمال لان ميرسي دانا هيا ياش شرطة ودروت كاهوسيس ودروت كاهوسيس وقروح ده يلي هاي نمعاد هاك هاتيكي جروب كاهوستي لين كمرا يداركش نيس هاش شكوه ده دميستران هيا كتشت اللودة الحيسي ما كرو وي. هدي أكل اسمه الآن تعلي تين كبر الرجسنين ذكي يعني كبر الرجسنين هم شيء كده روح اللي من قبل لوط الحيس تجاه تدي عليها لوقات وين هدي إن عمرك تقول رشيا طول كان تبعته طول طلارين ويا تذكر دلني يا رضا أهي هربي سكتو يا أما كودا شيء أما ماله كودا وكودا شيء يعني لين أنا بقبيه يمود أي سومالي لين لين تاون تاي الحاد فرين تاعتو ترسع معي waxaan u dirayaa horta alxamdulillaah rabbi caalamiin dawladdeen waxyaalaha ugu muhiimsan waxa kamida in gasoon inta badan aanay ku baraarugsaneen inay isku xidhay hargeysa ilaa ciirgaab horta wado loo soo sameey wado ay sameeyeen oo loo socon karo sidii hadina si lay sheegay hadina loo dhixi jeelay laakiin maanta waa garaska xasan saawad maras dadka aan dalyarta ay ku baraarugsaneen inay jiraan goobo san oo kalaana waxaan u sheegay oo bal soo dhaaf hargeyso yada fariye boo soo dhaafo sanaga halay maad halkani hadii wado loo sameyn lahaa lagana dhisi lahaa hoteelo ay dadku ku nastaan waxa ay noqon lahayd goob ay ka soo galaan dakhli badan ee dawladda Soomaaliland hase yeeshee qorshahaasi ayaan wali waxba la iska weydiin gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maayirka magaalada Ceeri Gaabo ayaanay noo suurta gelin inaan kulanno gobolka ayaa ahaa xilligaasi aanu ku beeganay mid nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisu aanay deganeyn laba beerood oo wadaaga ayaa isku hor fadhiyay deegaanka Xaysimo oo dahab laga helay halkaas oo wax yar uu jirta degmada Caanka ah taariikhigana ah ee Xiis magaalada Ceeri Gaabo gudaheeda wadooyin laamiya ah oo iga dambeeyay ayaa dawladda hoose ay ka fulisay mudan Ceeri Gaabo malkadi samayde mamuska quruxdiyo awadoo macaanu shimbiruhu ma waxaana gobolka ka muuqanayay horumar iyo dib u dhac isbarbar socda Sanaag ayaa ah gobolka ugu khayraadka badan Soomaaliland sidoo kale ugu baaxadda weyn waxaana uu koobsaday dahabka beeyada xoolaha nool iyo beerihii kuwaas oo aan lahayn qorshayaashii iyo dadkii ka faa'iideysan lahaa marka daala laga reebo goobo kale oo dalxiis oo uu gobolku leeyahay Sanaag ayaanu jeclayn inaanu tagno hase yeeshee aanu suurto gelin safar kan warbaahinta xuquuqaha ay ugu kuur gashay gobolada bariga Soomaaliland xaqiiqada nabadgelyo iyo horumar ee haatan ay marti gelinayaan ayaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan qayb kale oo aynu ku soo bandhigi doono xuquuqaanad ugu